musharaxiinta kala ah maxamuud xasan saliban doob oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada burcuur nambarkiisu yahay 307 iyo injineer axmed xasan faarax ruush oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka togdheer astaantiisuna tahay dalad ayaa maanta magaalada burcuur xarunta gobolka togdheer waxay ka furteen in ka badan 30 xafiis taasoo ay ka furteen xaafadaha kala duwan ee magaalada burcuur isla markaana waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay taageerayaasha kala duwan ee labadan musharax intii ay ku guda jireen xarigga jarkan xafiisyada kala duwan ay ka furanayaan xaafadaha magaalada burco ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey taageerayaasha labadan musharax oo u ballan qaaday inay siinayaan codkooda maalinta la gaaro doorashada. Waxaanay halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiintan oo sheegay inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin labadan musharax. Waxaanu aada ugu faraxsannahay soo dhaweynta ay taageerayaashaydu iyo xildhibaan ruush waxaanu maxay ahay tole aada ugu faraxsannahay soo dhaweynta taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee ay nagu soo dhaweeyeen labada xildhibaan ee ruush iyo doob taageersan. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay codka si fiican u siin doonaan maalinta 28 May. Waa soo dhaweynaynaa codkaanu siinaynaa codka aan siino aan soo dhaweyno insha allah bismillahi kariim way soo baxayaan dhibcaha ugu sarreeyana way qaadanayaan. Halkan iskaashi balaadan baa ka dhacay oo aan hore u dhici jirin. Iskaashiga reer daahir baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay shacabkaas soo baxay ee taageeraha siinaya labada xildhibaan ruush iyo doob yaynaa ka caajisin astaamaheennana aynu eegano astaanteennu waa dallad iyo 307. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ruush iyo guddoomiyaheenna maxamuud doob. Waxaan leeyahay soo dhawow walaal xilka ilaahay idigu asturo musharaxa xoogbaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay walaal aan ku garab taaganay ka xusbi ahaan waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa taageerayaashan ballaaran ee u muujiyey hiilka iyo hoodaba labada xildhibaan. Waxaanu ka furaynaa insha allah xusbiyo dhowr iyo xafiisyo dhowr iyo 30 ka kooban noqonayaa ka baarlamaanka fadhiista kursiga ugu sarreeya ruush kow maayirka gobolka togdheerna wuxuu noqonayaa doob insha allah bismillaahi kariim. Meel kasto aynu joogna ammaankeenna aan ilaashanno. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeysnii insha allahu tacaala. Waxaynu ku rajaweynahay inaynu maalinteenna dhowrno oo ixtiraam sameyno oo si respecti leh oo qiimo badan oo sidii horeba laynooga bartay inaynu inagu ummadda u ixtiraano inaga oo ololaheennana waaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka togdheer maxamuud xasan saliban doob haddana ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada burco nambarkiisuna yahay 307 iyo sidoo kale guddoomiyaha ku meelgaarka ee xisbiga wadan ee gobolka togdheer axmed afyare iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka togdheer oo dhammaantoodba sheegay inay taageero u muujinayaan isla markaana sheegay inay la barbar taagan yihiin heel iyo hooba musharaxiintan kale ah doob iyo sidoo kale ruush. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda oo halkan soo buux dhaafiyey. Annagoo halkan xafiisyadii xariga ka jiraynaa maanta gaadhaya dhowr iyo 30 xafiis. Xafiisyadaasoo aanu wada leenahay aniga iyo xildhibaanka injineer axmed xasan faarax xildhibaan ruush iyo maxamed xasan saliban doob xildhibaan ruush. Astaantiisu waa dallad weeye, anigana astaantaydu waa 307 weeye. Xisbiga rajada shacabka ayaanu ka soo wada jeednaa, xisbiga isbeddeldoonka ayaan ka soo wada jeednaa. Dadweynaheennana waxaan leenahay sharafta leh, karaamada leh, sidaa noo ciseyseen, sidaa noogu soo baxdeen, sidaa bacadka noogu tubantiin, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waa inoo 28 May iyo guusha biidnillaahi baari. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan taageerayaasha labada musharax ee halkan kuban ee waxa weeyaan muddada dheer u dhowr adeegay inay labada xildhibaan waxa weeyaan ay u shaqeynayaan halkan u joogsadaan. Aad baan ugu hamleynaynaa, waxaan leenahay insha allah muddo yar baa ka hadhay hinjiye insha allah waqti yar baa ka hadhay doorashadii. Waxaanu maanta xadhiga ka jarnay 35 xafiis oo labada xildhibaan ay isku sidkani leeyihiin ruush iyo doob. Waxaan leenahay labada xildhibaan maanta waxaan aragnay cududooda loo baqi maayo, laakiin fartayna raacisaan baa loo baahan yahay. Waa laba nin oo mudan, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa gobolka ee togdheer ee wadani. Marka waxaa insha allah bismillahi stream meel kan kasarisu ku soo baxayaa sidaa xoogiina iyo awoodina aanu aragnay maalinta cidada yaa la waayin, ha kala tegina, ha ka faraaruqina, ku hubsada sacabkiinni ugu muuqdaa ka midha dhaliya uun nuux maxamed cabdi telefishka badcas bro.